ninkan wuxuu dilay oo lagu tabaayay waxay tahay 150 gabdhood ay da'doodan tahay 9 jir ilaa 13 jir markuu kufsiga u geystaba kadib wuu dilaa markuu dilana nabaday haddana mid kaloo soo wataa wuxuuna ka faa'iidaystaa gabdhaha yararka ah oo reerahooda faqriga yihiin marka wuxuu sarigaa sidii nin wax u gadaayo wax siinaya camal 150 ciyaal oo gabdho wada yihiin ayaa ku maqan ninkan subxaan allah wuxuuna dhashay wadanka Colombia balna ka ay qisadaan bilowgeed ilaa dhamaadkeed aan dhegeysan insha allah السلام عليكم ورحمة الله وبركاته maanta qiso waxaan ii wadaa Colombia aadana maanta waxay ku socotaa qisadan wiilaley Daniel siisaba waxa waaye asagoo sanad aan gaarin ay hooyis dhimatay aabiis muxuu ahaa nin qamri cab ah sidiisaba qamriga mu'minada qamri mu'min maxamed lagu jiray muqaadaraad asal mu'min waxa waaye sharaab yani qamri cab وأنا قمر الله دلطلا مركو قوان وحكو قاري ويكيسي إنه ناك قرصدو ناك تاس بربارس وحو قرصدي ناك أيضا مرض نفسي قبط أو وعلم سيداد وحما إليس انت اللي نمان سو قرصدي أيضا وعلم تما فيو ناك تمركي قعنتو أو صاري ويكي حيو قرصها أركا قبلات إلين قبلت ناك تام حيو جعلان جر سيداد إني أشو قبر وحيبا مسكح ديدا بكأمن تبو عنو كان دانيال ويدك إنه قبريه درك قبريه وقبسها 9 jir asagoo dharka gabdhaasi uu gibnaysay ayuu markuu banaanku baxbo dadku soo caynay inuu wiil yahay wala oge markuu soo noqdo asagoo weynaa wuxuu leeyahay igidaa eedoy waa lagu caayaa waa lagu rafaadiyaa dharkan gabdhaha dil iyo silac iyo rafaado ka qaada wuxuu go'aan ku gaaray marka dilka guriga u yaalay calaacal wuxuu uma taraaye inuu iska aamuso dharkiisa gabdhaha iska gashto ilaa 13 jir wuxuu gashanay dharka gabdhaha laakiin wuxuu nacay da'da 9 jir ilaa 13 jir noosho ku karaasad oo gabar ah waba karaasadaba go'aan marka wuxuu ku gaaray inuu maxay ahayd tolo sidiisaba aanu dhawaaninbo gabdhihii 9 jirka ilaa 13 jirka karaahiyo teeda kaleetan adoogina dil kale u yaalo wuxuu leeyahay qamradeydii waa inaan soo gadaa lacagtiisa keentaa wuxuu ku khasbanaad marka inuu shaqo galo asagoo yar ayuu shaqo bilaabay soo u shaqeynayay marka dambe wuxuu bilaabay inuu gooni u degay markuu gooni degay oo nin weyn noqday 20 jir ah ayuu wuxuu bartay gabar da'diis ah gabadhii wuxuu yiri inaan guursadaan rabaa gabadhii markuu guursaday gabadhii wuxuu ku ogaaday inaysan gabar ahayn wuxuu yiri aniga dhageys waa ku furaa gabadhina waa jeclaatay si ay fureen waxaan ku furaa wiil aniga gabaran ku maleynaa gabaran rabaa adna gabar batid waxa jira gabar le maartaa inaan ku keena da'adeed jecesha wuxuu yiri 9 jir 3 ilaa 13 jir waay gabar ay u keentay 9 jir ah gabadhi markay keento soo wado wuxuu ku soo wadaa chocolate iyo nacnac iyo bombol iyo waxbay tusaa soo raacay ilmo waa markay soo raacdo waxay siinaysaa waxay ku suuxdo cabitaanka lagu daraa markay suuxdo gabadhi daniiso ka gaaraa sidii saas u ahay gabadhi shanaad oo 13 jir ah ayay la siiyay daawadii lagu suuxinayay way soo kacday ileen dad baa jirkooda karinba gabadhi shanaad markay soo kacday waxay aragtay ninkaano xoogay way qaylis way ka orday haddii ka baxsatay waxay aaday booliiskii way balaqday way sheegtay ninkaan waa la qabtay markii la qabtay ninkaan oo la geeyay maxkamadii waxay ku xukuntay 3 sano toqosoliyay 3 sano ay xukuntaa waa maasanta ninkii wax xukumay inta xanaaqay oo ka noqday xukunkii wuxuu ku xukumay 8 sano la geliyay 8 sano markuu soo dhameystay oo soo noqday waji kale la soo noqday markuu soo noqdana waji kale la soo noqday 8 sano xirnaa wuxuu bilaabay inuu yiraahdo TV-yada ayaan sameeyaa TV wareeg soo gala ana TV-da sameeyo TV-da dana ugu jirto TV walba oo sameeynaa TV sameeynaa iska dhigaya gabdhuhu ku afdubtaa
wuxuu laakiin markaan go-aan ku gaaray gabar noolba inuu sii dihin markuu xoogabo dhibaato u geystaba naftuu ka qaadaa marjuu ku dilaa woo jarjaraa sibuu yeelaada markuu 70 gabdhood maraayay ayaa tii 70aad ma la ogaan lahayn asagoo inta dilay oo xoogay oo dilay dhiiggeedii meesha yaal meydkeediina meesha yaal mindiyey ayaa tvgii oo qaadi lahay agyaal oo ka tagay tvgii markuu isyiri u lahabo na booliiska ayaa waxay arkeen dhiiggan socdo ay soo dabagaleen dee jidkaa la maraa meel luuq waayo marka tvgii loo ag yimid ninkan tvgii soo qaadayso tvgii sooba qaadan rabaa ilaa waa nin fiyoba maaha tvgii markuu dhiir dhabaa la yiri ninkan sidii waxa lagu ogaaday inuu asaga dileen dharkiisii dhiiguu leeyahay gabar waa xoogi dhiigi waa leeyahay tvgii waa agyaala tvgii waa soo doontay wixii isku yimid markii la baaray waxaa la ogaaday asaga inuu dilaagay waa la qabtay waa la xiray waxaa lagu xukumay markaan ileen 70 gabdhood oo qabaay 30 sano xabsiyaa loogu dhigay markii sidii ay xabsiga 30 sano loogu dhigay ee lagu xareeyey waxaan la geeyey markaan xabsi jasiirad intan waa laga soo fakanaha lidi jasiiradda markii la geeyey waa nin dilaa ah karimanaa leh aana fadhiisanayn 10 sano wuxuu ku xirnay xabsigaas 10kaas sanana wuxuu fiirinayay qaabka u fakan lahay inta qof waalidiye ah inta askar joogto meesha loogu bixi lahay adiga baleeno dhistay Daniel haduu ku yahay 10 sano markay u dhamaatay waa soo fakaday dhulka hoostiis oo ka soo baxay wuxuu ku yimid jasiiradda ilaa badi doonyar hataa doontii ka soo qaatay 3 maalin oo badda ku soo jiray kadib wuxuu ku soo laabtay magaaladiisii Colombia markuu soo noqday wujicsu hadan la soo noqday wuxuu sameeyay haddana wuxuu sameeyay kitaabada kirishtaanka oo wuxuu iska dhigay nin mu'min ah kitaabadii haddana gudow galay sidoo haddana gabdhihii afduub bilaawdana oo afduubta uu dila uu kufsadaa uu dila 150 gabdhoodii gaartay 150 marwaya 70 kadib lagu daraa 150 gabdhood oo marwaya lama ogaan lahayni asagane sidii saas u ahayd ayaa waxaa la yiri ileen dharkii wuxuu sameeyay markaan dambe lacag la'aan ku dhacday dharkii gabdhihii yararka ah oo kufsado ayuu inta ka siibto oo boorsada ku siibto oo dhaqo oo feeray oo sii gataa lacag oo ka dhigtaa maantaba korkiisoo dhiig leh dadaa ka shakiyey ayaa dabagal lagu sameeyey waa la soo qabtay boorsadiis waxaa la ogaaday dharkii gabdhihii yararka ahaa meesha ku jiro oo dilay gabadha ugu dambeysa uu dilay weliba waa la qabtay waa la baaray inuu asaga dil markii la ogaaday haddana waxaa lagu xukumay xabsi 16 sano ah isaga xabsi kama dhamaado ilaa waa dilay markii la xareeyay sidiisana ninkan nin laga shakinayna maba u ekabo maxaa yeelay waxaa yiri waa nin jab yar ah sidiisa jab yar ah waxaan loo maleeyaa xataa asaga ida aadis isma lahan waa jab yar laakiin wajigiisii waxa loo malaa waa 50 jir kontonka ku dhow yahay laakiin kontonkii ma adiga markii sida loogu xareeyay ayuu ku jiray muddo 10 sano markuu ku jiray xabsigii ayaa waxaa la soo qabtay wiil asaga ilmo adeer yihiin wiilka markii la keenay wiilka sidiisa markii ay hal zinzaan isla galeen hal xabsiga hal qol isla galeen oo u maleeyo in adeerkiis oo loo keenay asna sideedoo kala maarta uu yiri in adeerka sidiisa wuxuu u yimid uma imaan inuu soo dhibaatay soo galay xabsiga laakiin wuxuu u yimid ninkan in adeerkiis ah ee gabdhaha laayay ee 150 gabdhood maray asagana inuu asaga 150 asaga dilmsan 151 inuu ugu dhigo oo nafta ka qaado sidii Daniel lagu dilay waxaana dilay in adeerkiis xabsiga dhexdiisa ayaan lagu dilay subhanallah marka waxay ka bilaabataa hadii la fiirsho maskaxda bini'aadanka inta ilmaha yihiin hadii la cadaadiyo hadii la dilo hadii la rafaadiyo cunugu wuxuusan rabin oo raali ka ahayn lagu jajuubo qasab qofka waxa waaye nooc min al-jabaan waa naqanale maskaxdiis wax lay gaari sida loo soo diri jirin wuxuu dilo si loo rafaan jirin loo rafaadiyo
bal hadda bal gabadha ay ka dhigtay eedadiis markuu yaraay ayaa waxay u keentay nacayb oo gabar u qaado wiilo inuu kufsado oo dil ugu daro subxaan allah wallahi cajiib waay marka maskaxda ilmaha markay yaryihiin aad ay u yartahay in maskaxdooda la dhowro ay waajib tahay in kelmadaha qaarkood la dhaha xataa mala iloobayaan sababtoo marka ilmaha layahay maskaxdan waa cajalad waduway wax walbo way ururine haddii yacni qofka bini-aadanka ay markuu yaryahay cajalad u yahay oo wax uu guraayo fiir yaraantaada waxaa samaysay mise wixii lagugu sameeyey ma iloobeys waa xasuusan tahay inta aadaada 5 sano 4 sano waxaa maqli jira 4 jir hooyis aabiis hortood laguma xanto yani ilmaha waa cajalad waa duubayaan yaraanta si ugu dhegto yani si u qabato hadduu duq qofka noqdo waa yar noqda xataa wuxuu soo xasuusanaa ee maskaxda ka tagta xataa yaraantiis markuu yaraay wuxuu sameyn jiray wixii lagu sameyn jiray ileen xal kale ma jireen subxaan allah marka ilmaha si fiican loola macaamilo haddii lala macaamilaan si qurux badan loola macaamilo dil xal ma noqdo bili-aadan tahay waa xanaaqaysa qayqayli taasaa karan walba inta dil leed laakiin laakiin dilka sidiisaba xal ma noqdo wax loo dheereeya maana wax ma soo dhaweeyo wax fiicanna maaha subxaan allah qisadan maanta intaasay ku ogtahay insha allah qisadan qisa lamid waxaa idinkaga tagaya caafimaad bashbash barwaaqo waxaan idin leeyahay soo dhawaada janalka waa janalkiina gabadhan waa gabadhiina subscribe noo saara share noo dhaha like noo dhaha insha allah kambalaalka furta sidii qis walba aan soo geliyo insha allah aad maxay toole isla markiiba aad u aragtaa dad badan ay u furantaa kambalaalka aan arkaa markaan soo geliyo isla markii masha allah ay fiirsanayaan gacmo furan ku soo dhawaada qis walba insha allah ku cumri qaadasho waaye kuwii ku cumri qaata allah naga dhigo ilaahay idinkiisa oo idinkeena ahayn waxaa idinkaga tegayaa caafimaad bashbash barwaaqo cibaado suuban نبدي السلام عليكم.